جامعه نيو جيريشن او هوريال كجامعه دلك قيبته جبلي ايا توبر وسو خدي ارتي دن 300 او ارتي توبر كان اياها كورسوين اسكوغو جيرا كمبيوتر ساينس نيو جيريشن يو سيدو كلا انجلش وحانو توبر كان لو سو خدي ارتي دو لو عربيناي قابكا اي ولا قبسين لهاين جامعه يا ان لغا ديسو كلا دورشها كليدها اي هدو قادنيان جامعه نيو جيريشن ايا غود اهم با توبر كان خرجكا كوبخايا اسكو qabta waana markii ugu horeysay arday sugeysa imtixaanka shahaadiga ee la qaaday ee fasalada form 4 ka ay sugeeyaan imtixaanka toobar loo qabto munaasabadan lagu soo xidhaayay toobarkan ayaa waxa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gibli gudoomiyaha jaamacadda New Generation gudoomiyaha labada degmey Arabsiya iyo Togwa Jaale iyo xubno kamid ah golaha wakiilada Somaliland ugu horeyntii waxa halkaasii ka hadlay xubno kamid ah ardayda toobarkan loo soo xidhay iyo maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada sare ee gobolka Gibli waxaan hadaladoodii kamid ahaa digoon dhan kala dayin ha ka daay raiska iyo turdurka iyo tacliinta ku soo durg New Generation diwaanka horo gala waxa ku diyaaro turusti iyo culunti iyo ku baraya dooda barayaal hal dooro dadku wada amaaneen anigu afka ardayda turjumaya cilmiga aan ka faa'iidlay ta xaqiiqda uu cad yahay maalintii jaamacadda aan nimidnay iyo maanta oo caawaan u fadhino inaan certificate qaadano ama aan qaadano cadeyntii cilmiga aynu baranay farq weyn baa u dhaxeeya jaamacadda waa ku amaanayaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixisay in ay markaa soo saarto tacabka ardayda waayo waxa la yiraahdaa fursaduhu inta badan banaanka yaalaan anu waxaan ahay ardayd kamida ardayda ka timaada Carabsiyo saasay tahay jaamacadda New Generation waxay ii suurta gelisay inaan aroor walba imaado isla Gibli isla jaamacadda New Generation si habsan laana si hagar laana waxay igu tala gashay inaan si raaxo leh u imaado aniga oo ka faa'iideysan raba ama nafsadida ka raba inay ka faa'iideysato chaaniska ay isisay saasay tahayna waxay isisay wali baatana cilmi waxa bilaadanka lagu beerto ah cilmi inta la noogu yimiday guriyahaygii la naga soo qaadayay ee la noo keenayay halkii wax la hooyay wax la noogu dhigay jaamacadda New Generation runahaantii waxayna galiyeen wixii ugu qaalisanaa ee la isku hori jiray oo lacag ahayn oo waqti ahaa runahaantii nimay ogeynta jaamacadaha kale iyagu noomay iman waqtina lagumay bixin ee jaamacadda New Generation baan naga warheysay jaamacadda New Generation aad baan uga mahad celiya wana dowxayga koobad runahaantii isla quruxda badan leh ay waqtigooda noogu horeen anaguna waxaan ugu hori doonaa waqtigayaga iyo maalkayga insha Allah intaan arkay jaamacado badan baa jira oo gobolkeena ka furan baa jira jaamacadan waxay ka duwantahay jaamacadaha kale weli maynaan arkin jaamacad iyadu isku qabta kharashkeeda gaarigeeda hawsheeda macallinkeeda isku qabta weli maynaan arag oo ardayga intay ku doonto goobtii gurigii uu joogay intay ku doonto hadda qof ku soo barto waxa xishiis soo dhameysana goobtii gurigii ku soo ceeliisa oo hagar laan ugu soo ceeliisa weli New Generation baa ugu horeysa halkaas ardaydan quruxda badan ee ay u dhamaadeen koorsooyinka ee caawa halka lagu siinayo shahaadada waxa la yeelay idinka anfaca horta cilmiga aad barateen cilmigani wuxuu ahaa cilmi ardayda ka lumiya waqti dheer marka ay ka soo gudbaan secondary-ga ee ay u gudbayaan jaamacadda waxay ku dawaaqaan ardaydu kala doorashada kulliyada ay gali lahaayeen iyo inta ay la qabsanayaan kulliyadaasi jaamacadda waxaan uga mahad celinaynaa oo ku amaanaynaa oo ku hambalyeynaynaa fikirka fiican ay qaadatay ee ay u hibeysay ardaydeeda wax la isasiiyo waxa ugu fiican oo ah waxa ugu qaalisan waxa weeyaan cilmi waxa la idin geliyay cilmi waxa la idin geliyay tabac intaana ammaanteeda waxa la jaamacadda New Generation waxa leenahay waa ku mahadsan tahay waana ku ammaanan tahay waxaan leeyahay ardaydiinan qaatay koorsooyinkan mar ay jaamacaddu ay bixinaysay ee Gibli Wajaale Carabsiyo aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin waxa ugu qaalisan wax la isasiiyo information in laga siiyo wixii markaa mustaqbalkaaga khuseeya aad iyo aad baan markaa oo lagu mahadcelinayaa jaamacadda New Generation garashada dheer iyo waxa weeyaan fikirka wanaagsan ee ay la yimaadeen ay kaga hormareen markaa jaamacadaha kale ee gobolka ka jira jaamacaddana waynu u mahadnaqaynaa runtii koorsyada ay bixisay waa waxyaabaha yar tahay runtii jaamacadaha in laga helo koorsyo bilaasha oo dadka ay ku dhiirigelinayso dhalinyartana waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa
إنه يتعام عدا قيب كان نقضان إن شاء الله تعالى علومتي إذا كفا يديستان أقولتي إذا ناقي كفا يديستان damaantii wad mahadsantii mar labaad assalaamu alaykum ugu dambeeyti waxa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha kambaska gabiley iyo gudoomiyaha magaalooyinka wajale iyo arabsiyo waxaan hadaladoodi kamid ahaa funaahantii gobolka gabiley markaan halkaa ka soo galo kontrolka ay ku kala noqdaan magaalada gobolka maroodi jeex waxaan u heelanahay inaanu isbeddel la taaban karo ku sameyn karnay Soomaaliland gudaheed waxa markaati ka jaamacadda iyadoo dhamaan dusha u ridaneysa waqti kasto adag oo u roobdaayo in isticmaalaysa gaadiidkeeda waxaan ka soo qaadnaa ardayda gudahaan degmooyinka kala duwan ee gobolka kooban yahay anagoo aan charge gareynayn wax transportation aan charge gareynayn sidoo kale waxaanu matalan markaan ardayda tababarayno professoriska aanu adeegsanayno ee facilitatoriska waa jaamacadda oo aad iyo aad ugu mahadnaqayo mid kharashaad kasto oo jaamacadu adeegsanayso kuma noqon ardayga jaamacadu yabaas ku qabta waxaanu u dalleenahay mustaqbal fog baanu ka leenahay gobolada Soomaaliland aanu ka leenahay man yihiin dad ganacsadayaala laakiin waxaanu doonaynaa horumar kasta inaan waddankayga la qaybsano gudoomiye mudane gudoomiye jaamacadu waxay ka qayb qaadataa dhammaan duruufo kasto oo ka jira gobolka oo ay ka mid yihiin dhinaca qurxinta magaalooyinka waxaanu ka qayb qaadanaa dhinaca tababarrada waxaanu ballan qaadanaa ka jaamacad ahaan maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba inaanu si buuxda ula shaqayn doono wax kasta oo na loola baahdana aanu diyaar u nahay inaan ballan qaadayna macallimiinta jaamacadda New Generation iyo maamulkeedaba inaan ku bogaadiyo tallaabadan quruxda badan ee ay qaadeen oo ah inay u noqdaan iyagu hagaayaal wanaagsan ama fura fiican oo ay ardaydaasi ku kala dooran doonaan kuliyadaha anfacaya naftooda dalkooda iyo diintoodaba inay u noqdaan iyagu jidkii ay mari lahaayeen ee ardaydaasi u caddayn lahaa kuliyadda ay qaadanayaan baltayada ay leedahay iyo tira ahaan waddanka siday ku tahay iyo ujeedada ay u qaadanayaan nooca ay tahayba inay sii baraan runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa jaamacadda New Generation wax weyn bay runtii idiin qabatay waayo waxay idiin noqotay tilmaan bay idiin noqotay ardaygu markuu form four-ka soo dhameeyo uu doono inuu jaamacad galo inta badan waxa ku yimaada khalkhal jiha wareera haddii qofku marka hore ama sii qorshaysan fakalku qaadanayo amba waalidkii la talin inta badan qofku hadduuna inta hore qorshe adag ku gelin jaamacadda jahawareer baa ku dhacay ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka jaamacadda New Generation Muumin Sheikh Umar iyo sidoo kale xildhibaan Tima Jilic iyo barasaabka gobolka Gabli waxaan hadaladoodii ka mid ahaa laakiin waxaan idinku dardaarmayaa oo dhamaantiin inaynu ku dadaalno mustaqbalkeena dadaacada ay noqono maanta marka waxbaratid baa wax badan lagu tilmaami doonaa halkan intaas oo dhan laydinka oran karo in yaro koobanba maanta laydin oran karo marka dhammaantay farxad bay noo tahay maamulayaasha dugsiyada iyaguna halkan nala fadhiya maamulaha libraryga iyo dhammaan madaxda kalaalka nala fadhiya dhammaantood waxay jecel inaad qurux badnaataan taasna waxay ka imanaysaa markaad waxbarataan waxbarashada aamintaan waxa wax lagu farxaa muddo yar ka hor gobolada gudoomiyaasha ka socda dad intan ka daaweyn bay ahaayeen laakiin gudoomiyaasha gobolada ka socda waa rag da'yar waana sababta keentay inay nagala soo qayb galaan qolooyinkii hore lama arki jiray laakiin qoladana waa kuwa ay nala joogtaa taas waxay ku tusinaysaa dhalinyartu inay firfircoon tahay dhalinyartu inay jeceshahay inay wax badan bedesho jaamacaddana magaceeda ka muuqataa jiilka cusub iyo dhalinyarta inay ka qayb tahay aad baad u mahadsan tihiin insha allah waxaa rajaynaa farxayntan ka badan iyo qiimayntan ka badan mustaqbalkiina inaad ku heshaan asalaamu calaykum waa laga yaabaa dhowr arrimood in loo baahan yahay oo egtaan oo istiraada talow dixilibaan weyn baa yimid oo gobolkiiya inuu hadlaan la yeegayey inuu wax badan usoo gooyaaba la yeegayey taywan baa waxyaaba badan qaybisay iskoolarshipo kaleoo badan baa jiray maxaa laga yeelayaa jaamacadaha brafitka taana bulshada iyo dhibaatiyey waxaanu ka qabanaynaa wax kasta oo aanu ka qaban karno si weliba aanay mushkilad uga dhex abuurmin jaamacadaha publica iyo kuwa brafitka aanuna samayno oo hirgelinno shuruucdii public
بات برايفت بانشيب كاها او لو باهيان او ودا شقيس ودا شقينتي يئيس من كي قرن هان سبيريسي تسنا كله واول كلو ينو تال لكن قلب كويني وقم يمسنا عاول لك دواجيه اللي سكر راحي وحوي بلان تال ايدي قلق يا قاري لي اي صعود لي اي احترام لي اي سؤال جواب تيد لي اي حول صوقات لي اي ولي بدورة لي اي هو يدي تحقلي لي اي ويل قال صوقات لي اي يوتران دولي لي اي اقوان ها هلا لي اي ولي متدالك بدنا لي نو صوق لي إن إذن كنا أبال كيدي علسان وجامع وجامعة the new generation كدكتان the new generation through education to the development of Gabilee region and that's what we need from you وحن فيلا يا جامعة داني دو ايدي شاكتي اما وينو شاكين وحيا ايدي قبتين انا قو اوكرهي لين جامعة ده haddana iyaga isu keen sheegay idinkana waxaan filayaa in ay suuq qurux badan oo hagar la'aan ah oo aanay hanti iyo dhaqaale midna idin ka qaadin oo iyagu toodi idin gelinayeen ay wax idin bareen taasi waxay tilmaamaysaa in iyaguna ama farriinto ay tahay waxii ay idin ka gashadeen in aad idinkuna ugu abaal gudaan baan filayaa inay doonayaan وأنا say tahay waayo jaamacaduhu shacabiga Soomaaliland way ismeeyeen hadaba mid waliba waa sidii isaga yibso iska keenay yibisay jaamacada new generation ilaahay waxaan idin ka rajaynayaa inaad sidaa iyo si ka fiican dalkiina iyo dadkiinaba ugu anfacdaan aqoonta baran doontaan waxaan filayaa hal bilaa ayay wax idin soo baraysay jaamacadu waxbarashada ay idin baraysay waxa weeyaan sidii aad ugu sii gogol xaaran lahaydeen marka imtixaanku insha Allah bidullahi kariim idii soo baxo waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in aad dhamaantiin ku wada guuleysataan in aad jaamacadan ay diyaar idin tahay taasi waxay ku xiran tahay waxa weeyaan idinka iyo doorashadiin nin kasta oo soo kacay oo jaamacadan ka tirsanay waxaan filayaa inuu iska keenayay waxaanay tahay de maadaama aydu ku tabaceen aanu yara xaglayay in yare deynow hiilisaan oo wixii ay idin gashadeen aad ugu abaal gudaan Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galeed wararka 15 Somali TV